نتيجه هرو دعاه وحي سورته قليسي ان لحيرو لابا بغل يكونتون اكون او كم ده كوي دادك سوماليات موادنين تا إلسو وداقين هاي اداها اللوغو تلقالين ارين تاس اي كورجوكتين وحاسو وكالاتو معلومات كاس دادك سوماليات كيمد وسورته قليي ان لحنبو تدباتن تلفون او كوالو اركيي ان خوارج تعو استعمالي سي إن العجها شرع درد آه إعدادك الصوماليات أي كبوب تي لحيري أو هالكاس مارك تي حيرات الجسمية وحول السعودة قرشها كلاسارستا معلوماتك أو ولي مراحل بدنا أود منتهي وحنا قرشيسن مركا أي دماتك كلاسارستو إن لمرسيو ندم ك لوجو ترى جلي إن لجو قادو تلابوين كشرع وقولي هاي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وزير الشرف تري سعفين الصوماليات دتك الصوماليات أنا داونا يا أنت ومالي ونعكسن مركز لو إحنا شعب الصومالي دور رجينا إن النبض قليو يو برواقه يهرمر أنت أسكزكو ما أنت أو أفرج تبانك جنايو ومالين كله وغيبو إنك دلك دولة الصومالي دا يوجرتو سيدي دلك الصومالي اللوجو حرين لها خوارجته يو نقمة ديدا waxaa la socotaan dawladda Soomaaliya in ay ku dhawaaqday dagaal saddex jiha ka kooban oo khawaarijta lagu la jiro kaas oo si xawli ah uga socda aagagii loogu talagalay sida loogu talagalana u socda maanta insha Allah ta'ala waxaan dooneynaa dawladda Soomaaliyeed in ay dadka Soomaaliyeed warbixin ka siiso dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee khawaarijta lagu la jiro iyo meesha uu marayo أفرى تبانكي محلية صدح لباتنكي بش أكتوبر لبدي يكون إيو لبي لباتنكي هل كان وزير هذا وزير كمالية وزير كامنجا إيو أنا جو حن سر وزارة هل كان كوكب النشر جرائد ودولة الصومالية أي كوسو صارتي دقنينو كوسابسن جوجينتا لما عامل كدقالة خوارجته een kaaso sidoo kale dawladdu ay soo gudbisay telefoonno iyo farsamooyin kale oo ay ugu talagashay in shacabka Soomaaliyeed ay kula soo wadaagaan xogaha ku saabsan hadii ay arkaan dhaqaale khawaarijta loo qaadayo ama ay qaadanayaan nooca uu doonaha ahaade sideetan maalmood kadib markii aan soo saarnay warkaas waxaan doonaynaa maanta hadii Ilaahay uu yiraahdo in dadka Soomaaliyeed aan la wadaagno halka aan marayno iyo waxa ka qabsomay dagaalkii khawaarijta lala galay dhinaca dhaqaalaha waxaan ku faraxsanahay in halkan aan ka sheegno in dagaalkaas si ficil ah loo bilaabay 8 maalmood ka hor uu sameeyay natiijo weyn isla markaana uu saameyn aad iyo aad u xoogan oo farxad gelisay dawladda iyo dadka Soomaaliyeed uu sameeyay waxaan dadka Soomaaliyeed la wadaagnay telefoonno aan weydiisanay inay xogta nagu la soo wadaagaan in ka badan 3,000 oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa la soo xiriiray dawladda Soomaaliya kuwaas oo u soo gudbiyay xogo ku aadan dhaqaalaha khawaarijtu ay sida xoog ah uga arursanayso dadka Soomaaliyeed hawshaas iyo fariimahaas dadka Soomaaliyeed ka yimid oo wali ku jira marxalad kala saaris ah natiijada hor dhaca ah waxay suurta gelisay in la xayiro 250 account oo ka mid ah kuwii dadka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta ay la soo wadaageen hay'adaha loogu talagalay in arintaas ay korjoogteeyaan waxaa sidoo kale to macluumaadkaas dadka Soomaaliyeed ka yimid oo suurta geliyay in la xannibo 7 telefoon oo ah kuwa loo arkayay in khawaarijtu ay u isticmaalaysay in lacagaha sharci darrada ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka boobtay la xayiray oo halkaas ma aragtay xayiraad lagu sameeyay waxa wali socda qorshaha kala saarista macluumaadka oo wali maraaxil badan ay u dhiman tahay waxaana qorsheysan marka ay dhamaato kala saaristo in la marsiiyo nidaamka loogu talagalay in lagu qaado tallaabooyinka sharcigu ogol yahay dawladda Soomaaliya waxay markala u mahadcelinaysaa shacabka Soomaaliyeed waxaana weydiisanaysaa in ay sii wadaan la shaqeynta ay la shaqeynayaan hay'adaha iyaga oo macluumaadkooda ku soo diraya telefoonadii hore loo la wadaagay oo aan doonayno maanta mar kale in halkan aan ka xusuusino telefoonadaas oo kala ah 06 04 04 36 ama 06 04 04 37 waxaa halkaas idin kugu diyaar ah shaqaale tababaran
oo ilaalin doono xogtiina isla markaana u diyaar ah in si aadab iyo xirfad leh ay idin soo dhaweeyaan inta ka soo koob waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo wasiirka maaliyadda Dr. Cilmi oo bixin doona faahfaahintaas ka badan iyo awaamirta iyo fariinta ay wasaaradda maaliyaddu doonayso inay la wadaagto dadka Soomaaliyeed kadibna insha Allah ta'ala kusimaha wasiirka amniga ayaa isaguna halkan ka gudbi doona fariimo amni oo la xiriira shacabka gaar ahaan arrimaha la xiriira maaliyadda iyo dhaqaalaha khawaarijta al-shabaab